أني ومغايا محمد نور محمد تريها جوتها لواتين تدوات إذا كحق ذلك صوم تريها جوتها لواتين تدوات قبتكو إلى لواتنات إذا كحق ذلك صوماليات أهنا تريها من بعدين تا لوضع بيرضا والعالم يشوف كده قلمي الله صدري وهن حال كان مدة صوماليات أن ينكر شيء مدة صوماليات أنت ما ينكر شيء جاي أنت جيك ملي أو شلي لسك قال سناي لوضع بيرضا والعالم اسك قال سناي سن بدأ جيك اللي ينكر شيء هاي سياسينتي وضيالكي meelo ilis ka haysidi oo nibada eedanka oo iska haladaan eedanka maamulka galmudug iyo nibaalka inta in sheegada eedanka hog dalka Soomaaliyeed oo iska halado si nibadeen ka soo gunin geekan ka dhawaayaan odayaal dhaqameedki iyo siyaasiinti iyo hagaradki iyo dhalinyaradi iyo si nibade iyo geeka kooyan weerishay la ka dagaalamay ilaahay mahadansanaad ilaahay mahad shukrule anka mahadiyan ilaahay in fudday ummad Soomaaliyeed ma in sheeganaa inta maana in sheegada dhibaato ku jarna si nibade geekan maana meelin ka sharahay oo wafdi oo lamadiin ee oo lamadi beelood meel iska galsanaayaan lamadi beelood barruugan sinibadeen ruugan wal dhibaateen ku jarna meel iska dagaalmay leeray lambuula leeray lambuul maay dhahay tahay aawadu waaga iyo maay dhahay tahay adaada marka insha Allah adii ilaahay raad ilaahay nin fuday may geeka sinibade leen kishiraahay meeli oo iska galsanaayo oo dhibaatada ka dhiday dhor jeerna haddii korna ka dhidi sinibade geeka leen kishiraahay mayna suurtagal ilaahay suurtagal kasoo idan ka hoggaal doosa Soomaaliyeed iyo idamada maamulka galmudug iyo booliska Soomaaliyeed ayuu iskaashanayay ayaa maana suurtageliyay ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay si nabada oo balki inta in sheegada ay ka wada daaqo ilaan walbo oo dhigtay inteegnaa tii geek olaadun maana oo dhibaato ka haytay oo ku walwalayna si nabada soo maana in sheegada oo ku jiifday oo bilaa walaal dhiman kulli odayaalkan inama istaro doonaan geek meel may roognaa anti odayaalkii meel nabada ka shal qaadada si nabada la ku shalta hadii ilaahay